dhirta la dhoofiyo oo dhagaxa la dhoofiyo anigu raali kama nihin. Laakiin haddii hal qof keligiis loo xiraayo oo kuwa kale xorriyadooda ay haystaan, dee suurtagal maaha. Ninkaa xeeraaliyahan waxaan is leexinaya, waxaan leenahay horniyo ninkaa kiiska kala noqo. Dhulkan waa naqaanin, ugu is naqaan beelaynu nahay. Waxaan rabnaa inaad xorriyadiisa u celisaanin. Intaa wixii ka baxsan oo haatan ka yimaada ciddii lehbaa qaadan doontaa. Isa sax xeraalina sidaa laguma noqdo. Kiiska cidda ku jirta, ciidamaha ku jira, wasiiraha ku jira, ganacsataa ku jirta, dhallinyaro kalaa ku jira, xildhibaanaha ku jira, waxaad u keeni weyda sharci. Wuxuu daaran yahay waanu kaga hadlaynaa ninka la yiraahdo Liibaan Cali Food oo lagu hayo garoowe oo maxkamado badan la saaray, waanu u jeedno oo waxa lagu haysto annagu aanu aragno ama ay tahay markaanu aragnay dukumeentiyadii iyo shuruucdii uu maray dembigaas ay leeyihiin dowladdu ay leedahay. Hay'adda dowladda ka mid ah ayaa siiyey dukumeentiyada uu dhulka ku maray ama wax ku doonayay. Sideeda waxa la rabaa dalka cadaalad baa laga rabaa. Hadday tahay nin tooxsi tahay oo maaragtaa wax nin qabsi la yiraahdo, waxma samaadaanin. Waxaanu halka isugu nimi annagoo meesha tan ku dhan ninkaas aanu aragno in lagu haysto ninkaa in lagu haysto gardarrada. Waxaanu u sheegaynaa in loo celiyo xorriyadiisii. Asaga waanu loo sheegay 7 qof oo nooc walba leh oo kulli dowladda ka tirsan, wax siiya ee dukumeenti iyo wax la shaqeeya iyo wax soo dejiya intuba ay jiraan oo ummaduna dhageysanaysay oo lacagahay baxsheen maxkamadda horteeda laga sheegayay in keligii la qabsado oo maanaba lagu soo celiyo maxkamadda. Arrinkaas waa arrin aanan qaadan karin, qaadanna doonin, qaadannahayn. Kiiskaa waxaan leenahay nimanka maxkamadda jooga garoowe oo xeeralaaliyaha ninka la yiraahdo iyo maxkamadda labada darajada kuwood iyo maxkamaddu kiiskaa inay maaragtaa ninkaasu ma qabo waxa aad ku xukumaysaan, shaqada kuma leh. Waxaan rabnaa inaad xorriyadiisa u celisaanin. Intaa wixii ka baxsan oo haatan ka yimaada ciddii lehbaa qaadan doontaa. Annaga arrinteedu intaas wey, cid aanu afla gaadhaynayna ma jidho. Laakiin waxaan rabnaa xaqdarro cad inay meesha ka socoto. Xaqdarrana looma baahna, cadaalad baa la rabaa. Cadaaladna waynu iska naqaane. Uu eke xataa ma jidho. Wax uu eke ah baa awalba la samayn jiray. Soomaali cadaalad ba shaqo kuma lahayn. Uu ekehiina meesha ma yaal. Waxaanu ka hadlaynaa kiiskaas. Ninkaa waxaan u leenahay ha loo sii daayo xorriyadiisa. Haddii kale waa inuu noqdaa nin lagu haysto magaalo keligii isaga lagu haysto. Intaasaan oranaynaa odayaasha naga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Cali Food muddaha doorkiis waa maqlayna oo la leeyahay arrintan geelquwax waxba la soo gooyey, dhir baa la soo gooyey, uu ku eedaysan yahay isaga keligiis baana sida muuqata kiiska loo soo qabtay. Laakiin sida ay tahay xaqiiqadu sidaa maaha. Kiiskan ninkan liisamaa la siiyey, wasaaradaa jaray, agaasimayaal baa la shaqeeyey, wasiir horaa la shaqeeyey, xildhibaanaa la shaqeeyey, dadkii la shaqeynayay oo kale iyaga wax dambe laguma soo oogin. Xorriyadoodii bay haystaan, shaqadoodii wataan, dantooda caadi ahayd bay ku mashquulsiiyeen. Isagiina hadba maxkamad baa la keenayaa oo nin xeeraaliya ah oo ismaqiiqaya oo hadba leh hadba dhinac ujeenjeysana warkiina. Marka waxaan anagu leenahay sida hadda odagu uu sheegay, anagu sharciga iyo nidaamka ma diidin, hadduu dadka u dhex yahay. Haddii dadka uu sharcigu u dhex yahay oo kii agaasimaha ahaa iyo kuwan xildhibaanada sheegan, haddii xasaanada laga qaado iyo kuwan wasiirada hore sheeganay, kulli wada haddii sharciga la wada marinayo, in dhulka la fasaadiyo, arrada la fasaadiyo, dhirta la dhoofiyo oo dhagaxa la dhoofiyo, anagu raali kama nihin. Laakiin haddii hal qof keligiis loo xiraayo oo kuwa kale xorriyadooda ay haystaan, dee suurtagal maaha. Ninkaa xeeraaliyahan waxaan is leexinaya, waxaan leenahay horniyo ninkaa kiiska kala noqo. Dhulkan waa naqaan, inagu is naqaan, beelaynu nahay, aduu beel baa kasoo jeeda, anagu beelaanu nahay. Sharci aad ku shaqaysanaysa meesha ma yaal, nimankii kala soo xiri lahayd, aad sharci isticmaalayso nimankii kala soo qaban lahayd, awooddaad intay tahay aragta. Marka waxba is leexleexine, ninkaa xorriyadiisa kiiskiisa faraha kala bax. Maxkamaddana waxaan leenahay sidii aad u tiri dad kale oo eedaysanaa lama hayo, ninkana waa sii deynaynaa, waa ninkaa sii deysa. Haddii marka uu xirnaado yaa mas-uuliyadda yeelanaya, ninkaasi eedaya baa yeelanaya. Saasaa inoo ballana, haddii ninkaa la sii deyn waayo ama la keeni waayo dadkii la eedaysanaa, waa labadaa mid. Ama dembiilayaasha ha la wada keeno, sharciga waa loo siman yahay. Ama ha la sii wadaayo, sharciga dhulka la fasaadiyo, waa intaa keliya.
لكن أنا كل نين كلي هلا أقبله أو جاري يستنى يهوت أو كوي قد واحد لو إذا كوار دوس تبلي كوار شعري يا مقبط مياه ما الكور كوار دوس المدك والوعي عليه نين كحريد هلا سيو أمدن بلاش كوار صوغ وتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت وحنا لأن هاي محكمة دو وحيالها دتكو أي مارك تكفي ريان وحكم إذا سرينت الشرعي marka la eegayo hukumka iyo maxkamadahana waa muraayada deegaanka iyo dalka marka la joogo muraayada laga fiiriyo way hadii ay burburto oo cadaaladu ay burburto oo dadku sharciga u sinaan waayo waa de waa rag cadaaladu waa sida awshi kala yaac way dhibaato ka timaada in hukumka lagu qancay waa ka timaada in la isku daba galo oo de nin walbi dadku waa qabaa'il la isku daba gala ka yimaada laakiin sharcigu haduu dariiqadiisa maro oo wadadii samaro de waa sharci oo dadku waa ku qancayaan arinta sida odayaashu uga hadleen mar inaan ku dheeraano liban cali food sharciga kama weyna haduu dambi yeesho laakiin waxaan u aragnaa hadda sharci kaliigi qabanaya oo aan dadkiisa ka dambi weyna oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo dad kale leh oo ganacsato ah oo kuwii dhirtii isaga laga qabtay dhoofsaday dib u dhoofsaday leh oo kuwii soo guray soo sahmiyay baawurta ku keenayay leh inta inaan qofna u yeen sharcigu qaban oo ay xurriyadoodii dhulka ku marayaan sida hore loo sheegay isagina uu xiran yahay maanu bina maxkamad la soo taagay cid kale oo helisaan aysan jirin arinta waxaan leenahay haddii sharcigu uu sax yahay kiiskan ninka u dambi yar buu noqonayaa liibaan hala keeno dadkii kiiska kula jiray nin walbina eeda uu leeyahay ha qaato haddii aysan jirin oo la keeni karin oo ay tahay ninkaana la hayaayo isaga maarti la keenaya ninkaani kotorbaanna ma gelin dhirtuna waa baxaaraan oo lama dhoofin karo lama oran dowladdi baa shatiyada u jartay iyagii qaybo ka mid ah la shaqeeyey wasiir hore la shaqeeyey xildhibaanaa la shaqeeyey shatiyo u doontay wasaaradii buu tegey wax saxuuba ninkaanu haysta khalad ha aato dhirtu laakiin isagu maba haysanba sababtoo adi dadka uu maray baa u sheegi lahaa wax dhihilaha war arrintaa lama geli karo isna waa ka istaagi lahaa arrintaa markaa waxaan leenahay ninkaa xorriyadiisa ha loo sii daayo liban cali food wax hadda u yaali ma jiraan dhirta xataa lagu xiray waa la dhoofsaday cid hadda maaragtay isagu uu wax ka hayaa ma jirto kiiska dadka galayna lama xirna haddaan la sii daynayno la haysto cid alla ciddii kiiskan kula jirtay sharcigu nin walba ha ka sarreeyo hadduu xildhibaan yahay hadduu wasiir yahay hadduu mid hore yahay hadduu ganacsade yahay hala keen oo kiiska lagu soo wada oo nin walba minbarka uu ka leeyahay ka qaato anugu intaasaan hadalka oranaynaa arrinta waxaanu aragnaa arrin khalada qaabka ay ku socotona aan dariiq sax ahayn lana marin habaabiyey xeer ilaaliyaha maalin walba isagoo kiiska og inta uu maray halka nin soo taagaya maxkamadda oo ku dacwiyaayana waxaan leenahay war waad khaldan tahay waxbaa kaa khaldan isa sax xilaalina sidaa laguma noqdo kiiska cidda ku jirta ciidamaha ku jira wasiiraha ku jira ganacsataa ku jirta dhallinyaro kalaa ku jira xildhibaanaha ku jira waxaad u keeni weyda sharciga ninkan maalin walba aad soo taagayso waxaad awoodi weyda xataa maxkamadda horteeda inaad ka magacowdo dadka kula jira xataa inaad keento iska daaya aad tirahdo hebel iyo hebel iyo hebel dad baa maqan kiiskan qayb ku inaad afka si gobaad si u tiraahdo maahay xataa waad awoodi wey inaad magacooda sheegto maadaama heerka aad joogto waxaan ku leeyahay dacwadaadiyo kiiskaagana la noqo arrintaadana dib u sax xilaalinta aad tahayna iska toosi waqti badan ku qaatay arrintaas markii hore sida loo dhigay waan soo dhaweynay oo waxaan usoo dhaweynay markii loo arko loo dhigo arrinta in deegaan la ilaalinayo dhaqaalihiisa la wado sharciyan la marayo waxaan noo aragnay wax wanaagsan laakiin markii dambeeto waxay soo baxday sharci hal qof ku kooban oo weliba sida la sheegay odayaashu qofkii ugu dambi yaraa ku kooban ayuu noqday sida la sheegay dembigan haddii cidi gashay dowladda gashay hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay agaasimayaal waxa weeye dembigaa dowladda gashay sababtoo ah waxaan hadda meesha ku haynaa waraaqihii wasaaradihii khuseeyey sida deegaanka iyo xanaanada xoolaha iyo ay bixiyeen
oo loo siiyay inuu barnaamijkan ka shaqeyn karo oo dhoofin karo een marka hadii dambi jiro waraaqahaas aad dambigu ku dhacaya marka shakhsiyan ninka waxaan u aragnaa anagu in si gaar ah loo target gareystay een sida odayaashu sheegeen waxaan leenahay sharcigu inuu sareeyo danteena ku jidha sharciguna sareyntiisu waa inuu cid kasta qabto maaha inuu shakhsi qabto waxaan galabta dacwad ka nahay maaha in la ilaaliyo deegaanka oo cidi dambi ka gasho la soo qabto waxa weeye in dadkii dambiga lahaa ay magaalada joogaan oo sida hadda odayaashu sheegeen laga afka la soo marin waayo xataa magacyadooda in lagu dhaco saraakiil ciidan baa ku jidha waxaana loo sheegay gaari isaga laga qabtay oo isagu leeyahay ligiisa leeyahay in loo saar in la kaxaystay oo dadkii dembiga kula jiray uga badnaa ay wataan waxaa la sheegayaa shaqadii inay socoto oo ilaa intuu xiraasii socotay oo dhirta la dhoofinayay oo la waday oo dadkii waday ay joogaan marka waxaan leenahay annagu laba arrimood ayaan maanta mid u jeednaa arrinta koowaad waxay tahay dadka dembigaa gala kulli sharciga ka wada sarreeya in maxkamadda la keeno oo ay xirmaan sababtoo ah hal qof oo maalin u xirmay ma jiro qodobka labaad wuxuu yahay sharci ku marka hadduu yasaraynan dee ninkaan in xorriyaddiisa la siiyo ilaa markaasa wax dembiya ma leh